جنازده ولاشين حلوان امينه محمد عبدي ان اولا حلواناده وحا الى او بريا ندميغا دافو قبر الله او هاجيجيو يسواش الى فوديو اهل كيدي قرابديدنا وحا لينا سمر يم الله كسيو يا دمان امه الصوماليه انت امر ان كغدبه تعسيده غيريدا ولاشين اما ديلك لو جيستي وحان توهمينا انو يهي ديل سياسيه oo lagu fuliyay gacmaha argagixisada oo lagu fuliyay gacmaha qawaarijta lagu fuliyay sidaas ayaan anigu toomeynaa in aamina waxay calaamad u ahayd cadaalada maadaama ay cadaalada ay maratay astaan u ahayd in waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho ummada Soomaaliyeed in masuuliyiinta iyo cid kastana waxa waa xaq ay ku yeelanaysa waajibayna ku tahay inay wada raadiyaan إن شاء الله تعالى أنت دون تبقى قاضته مر أي عدالة هور إيمانها يان كوي سوم ملقي محو هاي تو أسسينيشن كاس إن وأنا محو هاي وحنا لتوه ما يان حير للي هاي كيس كي مدة دير أي كهد ليسي أي عدالة أورا دي ليسي قبلي مسكين تاهي صوماليات سكالة داهي وقت قدر عدالة دي سلقاهد لاي مقرانا يسا سورتابي ويدي إني عدالة مران dadkii ugu toomaay dilkaas ee dalku wuxuu galayaa isbeddel waxaan rabaa inaan fariin u diro xilibanada ee muxuu ahaatay dooran ee si kastaba ku soo baxaan maanta ayaga ay mas'uuliyad u saaran tahay waxa laga rabaa inay ka fakaraan cid ay dooranayaan kuwa gacmo ku dhiglayaasha gabaadka u ah inay fursad kala siinin oo ay doortaan dadka cadaalada difaacaya ee marba u taagan ee dalkaana muxuu ahaayay soo gaarsiiyay meesha hadda maaratay ay ayagu ay ugu yimaadeen soo gaarsiiyay fursadaasna insha Allah mar labaad way soo laaban doontaa cadaaladana waa loo keenay cid walba oo dambi ka gashay ummada Soomaaliyeed salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha